Bismillaahir Rahmaanir Raheem. Assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh. Nabadda wadayaal meel kasto joogtaan waxaad ku soo dhawaataan warka Arabsiya News. Qodobada wararkayga xilligan aad ku daawan doontaan waxa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliland oo shacabiga ugu hambalyeeyay xuska 33 guuradii gudagalkii SNM ee magaalada Burco. Soomaaliland ciidamada ammaanka oo heegan la geliyay iyo saraakiil ka warbixiyay sugidda ammaanka xilliga doorashada. Xogayaha arrimaha dibadda ee waddanka Mareykankuna waxa uu sheegay in golaha Kongareska uu ka codsan doono $70 million oo dollar oo gargaar ah oo lagu talagalay Falastiiniyiinta. Daawadayaalkuwaasi waa qaar ka mid ah qodobada ugu doorkaro la warkeenna kuwa iyo kuwa kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna fidsan. Laakiin inta ka horreysa u diyaar garooba qadar adeega bulshada. Kusoo dhawaada Border Mills waa warshadda daqiiqdii calafka xoolaha. Waxaa lagu hirgeliyey adigoo kale oo ka qayb qaatay oo aaminay oo shuruudihii la isweydaarsaday oo sida adduunkaba loogu dhiso shirkadaha loo dhisay. Runtii waxa weeyaan haddaynu isku hadafnahay ama aynu isku fikradnahay waxaan filayaa inaad aad ula dhici doonto nidaamka Border Mills ay wax u wado. Sidoo kale shirkadda Border Mills waxa dhawaan suuqyada ay ku soo deyn doontaa wax soo saarka daqiiqda oo tayo sare leh taas oo ka soo baxday warshadan idin muuqata. Daqiiqda shirkaddan ay soo saarta ayaa waxa ku laran tayo aad u sarreysa faa'iido wacan ay ka heli doonaan saamileyda shirkaddu. Maadaama dalagga qamadida ee daqiiqda Border Mills ay ka samaysan tahay laga beeray dalka gudihiisa waa uu ka tayo badan yahay midka laga keeno waddanka dibaddiisa macaashkiisuna waa uu ka badan yahay. Shirkaddu waxa bulshada Soomaalida ay ku soo dhaweynaysaa saami daahfuran iyadoo wax soo saarka Border Mills-na lagu sii ballaarin doono dalka gudihiisa. Border Mills, higsi sare iyo hadaf lagu midoobay. Madaxweynaha Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo maalintii labaad ku sugan magaalada madaxda gobolka Saaxil ee Berbera waxa uu hambalyo u diraya shacabi weynaha Soomaaliland gaar ahaana shacabiga ku dhaqan magaalada madaxda gobolka Togdheer ee Burco xuska sanad guuradii ka soo wareegtay 27-kii May 1988-kii oo ku beegan berri oo laga joogo 33 sano gudagalkii xogagii mujaahidiinta ee SNM ee qaybtii bari ay soo galeen magaalada Burco oo ay ku sugnaayeen ciidan cudud iyo awood badan oo ka tirsanaa xukuumaddii ama taliskii macangiga ahaa ee Siyaad Barre. Waxaanu madaxweynuhu xusay in mujaahidiinta SNM ee soo galay gudaha magaalada Burco naftooda u hureen in ay dhintaan kana hortagaan ciidda aanay awood ahaan iyo hub ahaan midna aanay isku dhigmin, iyagoo ku talagalkoodu ahaa inay u shahidaan xoreynta dalkooda iyo dadkooda kana dhiidhiyaan gumaadka iyo xasuuqii lagu hayay dadkooda oo xilligaa la xarayn jiray labada duhurnimo. Waqtigaa wixii ka dambeeyeyna sida xoolaha ay qasab ahayd qofka la qabto in la bireeyo, isagoo madaxweynuhu dareensan qiimaha maalintaasi iyo maalmaha la midka ahi u leedahay shacabiga Soomaaliland. Diiwaankana ay ugu jirto in maalintaasi ay ka mid tahay maalmaha bulshada reer Soomaaliland ku weyn ee taariikhiga ah, kana mid ah maalmihii halganka dib u xoreynta Soomaaliland ee mujaahidiintii SNM geerida uga badheereen kuna guddoonsadeen dhimasho iyo dhulkooda oo xorooba. Maalintan iyo maalmo kale oo la mid ahna ay ka dhasheen suugaan taariikhda gashay oo ay curiyeen halabuurka reer Soomaaliland oo maalinta halganka ku jiray ama goobjoogba u ahaa. Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu hambalyo taa la mid ah u dirayaa mujaahidiinta iyo shacabiga Soomaaliland xuska sanad guurada ka soo wareegtay 13-kii May 1988-kii oo laga joogo 33 sano oo ku beegan gudagalkii xogagii mujaahidiinta SNM ay soo galeen magaalada madaxda Soomaaliland ee Hargeysa oo madaxweynuhu uu soo hormariyey maadaama maalintaasi dalka oo dhan looga dareerayo doorashada wakiilada iyo deegaanka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu ducaynayaa dhammaan mujaahidiinta SNM ee ku shahiiday iyo intii ku dhaawacantayba halgankii qiimaha lahaa ee dalkan lagu xoreeyay 27-kii iyo 13-kii May 1988-kii oo sababay in gobolnimada Soomaaliland lagu waraabiyo dhiig una leedaan geesiyaal una agoomoobaan ubad badan oo maanta guranaya midhihii waalidkood u nafwaayeen oo maanta sababay in aynu xornimo ugu dabaal degno inagoo marayna nidaamka doorashooyinka xisbiyada badan ee Soomaaliland kaana qaaday. S
سراكيش عيدا مدى قلب كسيدية جمهورية السومالي لان ايا بلشادة السومالي لان اسو تشيدي سينا عيدا مدى كلا الدوان قرن كلاشا قيان اد كانت امان كا سراكيشا كلا ترسان عيدا مدى كلا الدوان يدالكا ايا وحاي حلبانا دو ترتمي دورا شادة اسكوسيد كان وكيلة دي ديغان كا يتاقريا شو دبا اسو تشيديين انا دوران امان كا يحرر كويا لدورا شوين كا سراكيشا عيدا مدى كلا الدوان قرن كو وحاي الشيغان عيدا مدو هيغان وجران سيدي اي طلابو قادي لهايين عيد كستو كو daayna iyo amaanka isla markaana lagu weeqayo doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka umada reer Soomaaliland waxaan ugu digaynaa digniin siinayna kuna wargelinayna doorashada maanta bishii waa 26 ki bishii shanaad 2020 waxa saddex shay naga xiga doorashada sidkan ee dalko dhan ka dhacaysa arinta iyada waa dareemi karaysaan culayskeeda waxaanu ka digaynaa hadaanu dhamaan ciidamada amniga nahay in shuruucda loo hoggaansamo in la ilaaliyo amniga hadday tahay musharax tartamaya iyo hadday tahay muwaadin codaynaya iyo hadday tahay dhamaan ummada kale taageerayaasha in la ilaaliyo shuruucda loona hoggaansamo dhamaan ciidamadu waxay ku amran yihiin dalka gudihiisa iyo dabadiisaba in difaaciisa heegan u yihiin boqolkiiba boqola waxayna si degdeg ah tallaabo uga qaadayaan waxa la wixii sharciiga ku tallaabsada sharci xumo waxaanan leenahay iyadoo la idin tixgelinayo ka codeynaya iyo ka musharaxaaba nin waliba sharciiga waa loo simayay taagay waxaan fariin ku gudbinaynaa halkan in hawsha weyn mustaqbalkii ummadeena ah dhammaan laga wada qayb qaato iyadoo la ilaalinayo amniga. Ciidamadu waxay heegan u yihiin dhammaantood iyo qaybaha ay kala yihiin ninba meeshii kaga aadan dabley iyo sarkaal waxay heegan u yihiin amniga dalka inay sugaan guud ahaan mar walba gaar ahaadna maalmaha ay dhacayso doorashadu. Dadweynaha waxaan uga baahannahay inay nagu taageeraan amniga inay nala ilaaliyaan. Maanta sidiinu wada ognahay yar iyo weynba waxa weeye doorashada ay isku sidkan haddaynu ka baxno waxaynu ka baxnay imtixaankii caalamkii oo dhan bay neegaya. Maanta sidaynuga bixi lahayn imtixaanka ugu dambeeya ku xidhan ixtiraafkeenna. Sidaa darteed waxaan dhammaan ummadda reer Soomaaliland yar iyo weynba ka codsanayaa qof kasta meel kastuu joogo inuu u diyaar garoobo siduu uga qayb qaadan lahaa doorashada isla markaasna uu isaga xilsaari lahaa nabadgelyo siday ugu dhici lahayd doorashadaasu iyadoo qof waliba halkiisa iska xilsaariyo oo aynu danka weyn leenahay. Marka nabadgelyo la helaa wax kalena heli karaa madaxda xisbiyada qaranka dadweynaha musharaxiinta ummadda Soomaaliland ee qiimaha badan waxaanu ka codsanaynaa inay ku dadaalaan isu xilsaaraan xilligaa doorashada lagu jiray siday nabadgelyada u sugi lahaayeen. Bahalkan la yidhaaho kursiga waa wax aad u booliskiisu qof baa marka uu kursigaa doonayo axmaq ku noqda qof xabadaa ka diili lahaydba xabad biyama ku dhuftaa. Waxaan rajaynaynaa inay musharaxiinta hogeeyaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Antonio Blinken ayaa sheegay in golaha Kongareska uu ku codsan doono $57 million oo dollar oo gargaar loogu talagalay Falastiiniyiinta ku sugan kadib xabad joojintii dhowaan la gaaray ee lagu soo afjaray dagaalkii u dhexeeyay Israa'iil iyo ururka Hamas. Blinken ayaa ku dhawaaqisay sameeyay wadahadal salaasadii Ramallah kula galay madaxweynaha maamulka Falastiin Maxamuud Abbas. Blinken ayaa waxa uu yidhi, "Waan ognahay in wareegii ugu dambeeyay colaadda ay calaamad u tahay arrimo intan ka ballaaran oo ay tahay inaan wax ka qabanno haddii aanu ka hortagayno soo laalaabashadeeda, waana taasi midda aan ka wada hadalnay." Waxa uu intaasi ku daray inay soo dhaweynayaan xabad joojinta sii socota, laakiin taasi aysan ku filayn ayna isku dayayaan in arrimaha ay ula dhaqaaqaan jiho dhab ah oo wanaagsan. Blinken ayaa salaasadii sidoo kale ku celiyay in maamulka Biden uu rumaysan yahay in xalka laba dowladood uu yahay jidka kaliya ee si dhab ah loogu xaqiijin karo mustaqbalka Israa'iil ee dowladda Yuhuud Dimuqraadi ah iyo dabcan in la siiyo Falastiiniyiinta gobolka ay xaq u leeyihiin.
diblomaasiga ugu sarreeya Mareykanka ayaa sheegay in Mareykanku uu dib u furayo qunsuliyadda magaalada Quddus uu ku leeyahay kadib markii maamulkii hore ee Trump uu xiray sanadkii 2019. Dawadayaal qodobkaas ayaa ugu dambeeyay xilitaaminteena wareedintan warkan warkiciga kulmi doona. Waxaan kaga tagayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatuh.